maamulka gobolka Banaadir ayaa guddi u magacaabay. Wareejinta isbitaalada Jasiire iyo Yardameeli oo horey maamulka gobolka Banaadir u sheegay in maamulada isbitaaladaasi looga baahan yahay inay wareejiyaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Umar Xasan Saalax Dheer ayaa sheegay in guddigan ay ka shaqeyn doonaan soo wareejinta isbitaaladaasi oo uu sheegay inuu la wareegay maamulka gobolka Banaadir. Dhinac kale, afhayeenka oo wareegtada magacaabista guddiga akhriyay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta isbitaaladaasi wax agab ah aysan ka bixi karin inta lagu guda jiro wareejintooda si loo ilaaliyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo la tixraacayo warqadda sumadeedu tahay daaha maaga aga wa a eber 4-3-2-5-6-2-1 ee kasoo baxday xafiiska agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar taariikhda markay ahayd 1-9-2020, ujeedkeeduna ahaa soo wareejinta maamulka iyo gacan ku haynta isbitaalada Yardameeley iyo Jasiire ee gobolka Banaadir, taasoo ku socotay maamulada labada isbitaal looguna qabtay muddo 7 bisha ah oo kasoo bilaabatay taariikhda ay kasoo baxday warqadda sare ku xusan. Haddaba maamulka gobolka Banaadir waxa uu magacaabay guddiga hoos ku xusan si ay ugu shaqeeyaan maaraynta iyo agaasinka lagu wareegista isbitaalada Yardameeley iyo Jasiire ee gobolka Banaadir, sidoo kale xaqiijinta sii wadista adeegyada caafimaad ee ka socda labadaas isbitaal. Magacyada guddiga: Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir; Saynab Maxamuud Warsame, guddoomiyaha degmada Warta Nabada; Macaawiye Axmed Muudey, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab; Maxamed Axmed Cantooba, agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada gobolka Banaadir; Cabdulqaadir Muxuddiin Axmed Dalxa, agaasimaha qorsheynta; Cabdullaahi Muuse Axmed Caraaya, agaasimaha guud ee howlaha guud; Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade, agaasimaha xiriirka degmooyinka; Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Haddaba guddiga sare ku xusan waxaa aada loogu adkeynayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan howlahooda shaqo ee ku xusan wareegtadani. Maamulka labada isbitaal waxaa la farayaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddiga la magacaabay si ay u fuliyaan waajibaadka loo xilsaaray si habsami leh. Fiire gaar ah: inta lagu guda jiro waqtiga la wareegista labada isbitaal waxaa la farayaa maamulada isbitaalka sare ku xusan in aysan wax agab ah ka saari karin xarumahaasi, waxaana si gaara loo farayaa maamulada degmooyinka Warta Nabada iyo Xamar Jajab in ay korjoogteeyaan hubiyaanna in labada isbitaal ay hirgeliyeen amarkani ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha ee taala labada isbitaal. Maasanadiin shaqo wacan. Munaa Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahin City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.